gudoomiyaha xisbiga ucud Faisal Cali Waraabe oo weelinayso Marwo Faadmo Siciid oo iyana ah xogeyaha maaliyadda ee xisbiga ucud ayaa maanta u mabaxay dalkaasi South Africa magaalada Cape Town halkaasi oo ay kaga qayb galayaan shirweynaha caalamiga ah ee xisbiyada Socialist Democracy iyo Labouristka caalamka oo 4 sanaba shir qabsada. Haddaba ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyay shirkaasi oo hadda xubin ahaan loo aqoonsaday xisbiga ucud gudoomiyaha xisbigaasi Faisal Cali Waraabe. waxaana casumada sameeyey doorkan ANC-da oo madaxweynaha South Africa madaxda ka yahay halkaa waxaan u socon doonaa shirkaas insha allahu tacaala muddo 3 maalmood ah 30-keeda ilaa 1 September oo socon doonaa ilaa 110 dalba isugu iman doona insha allahu tacaala oo markaa aanu u heli doono inaanu madaxda qaarkood yihiin madaxda asxaabta qaarkood hadda awooday hayaan qaarkoodna waxa weeye mucaarid oo ku sugiyay inay helaan lanaasa ay tuushan dambe si ay xisbigeen oo kale marka waxaa ka fursad weyn ugu ah dal ahaan inaanu magalaansa ay aanu qadiida Soomaaliland iyo magalaansa ay qodobadii London lagu heshiiyey inaanu adduunka u soo sheegno wadamadaas madaxweynaha magalaansa ay South Africa soo casuumad oo casuum oo sameynaya shirkana waxaa furi doona ra-iisul wasaare hore ee Greega Mitsotakis Asili waxaa ku xigi doonana madaxweynaha South Africa waxaan jecelaysanaa inaan la yaabo fadhi gaara oo nooga sheegna qadiyada Soomaaliland iyo Soomaaliya inaan inagu road mapkaas aan shaqo ku lahayn dowladda meeshaa taalaga soo wada Soomaaliyana ay khusayso keliya magaalada dalka Soomaaliya ee Soomaaliyana xukunka Xuseenin waa Yaasiin Jaamacali TV Universal magaalada Berbera.